Soomaaliland maanta ma ka jawaabtay xujadii hortii lay 8 bilood ee ugu dambeysay taasii oo ahayd in ciidankii ay muddo 30 sanadood ah soo dhiseysay iyo saanadiiba ay ku weydeey colaadii magaalada Laascaano. Fariinta ay dirtay ma fashil ayay muujinaysay mise awood ciidan oo aan laga filayn. Maxayse ku kala duwanaayeen 18 May ee 2023 iyo 18 May 2024? Maxay tahay sababta uu garaad jaamac garaad Cali qeyladhaanta ugu diray beesha caalam? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa 3 qodob oo ku cusbaa dhoola tuska iyo 2 fariimood oo ay Soomaaliland dirtay maanta. Diyaar garow Saudi 3 bilood ee ugu dambeysay ayaa maanta midhadhalkiisii ay Soomaaliland ku naaloonaysay. Waxaa uu dabaaldeg ku kasii bilaabmay caasimadaha waaweyn ee Soomaaliland laba habeen ka hor. Jiilka maanta jira oo calanka tawxiidka li isaga oo ka dulbabanaya garaadsaday ayaa waxa ay weyneynayeen 3 guulada ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay xurriyadeeda la soo noqotay 1919-18 May. 6 million oo qof ayaana waxa ay 24 saacadood ee ugu dambeysay ku dabaaldegayeen nabadgelyo iyo farxad, iyaga oo muujinayay shucuurtooda iyo dareenka ay ka qabaan gooni isutaagga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xorriyadda ay haatan ku naaloonayso. Ururada bulshada rayidka ah, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida iyo madaxda waddanka ayaana si weyn isugu diyaarinayay xuska munaasibadda tan Soomaaliland ku weyn ee ay ku xasuusanayso haliyeeyadii uu soo shahiiday inuu calanka tawxiidka li ka babado maanta geyiga Soomaaliland. Waxaana koob ka ahaa arrimaha ku cusbaa dhoola tuska maanta ay Soomaaliland ugu dabaaldegtay 18 May. Midnimada iyo wadajirka ay muujiyeen mucaaradka iyo muxaafidku taasi oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaanba asxaabta qaranka iyada oo ay ku wada sugnaayeen goobta laga daawanayay dabaaldegga ay sameynayaan ciidamada militariga iyo shacabka kala duwani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbiga Wadan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa aan ka soo muuqan tan iyo markii madaxweyne Biixi uu xilka qabtay 18 May sidan oo kale. Marka loo eego sannadihii ugu dambeeyey 18 May xuskeeda oo aanay ku kulmi jirin mucaaradka iyo muxaafidku ayaa ah mid ku cusbayd 18 May 2024 oo ay Soomaaliland u dabaaldegtay. Lambar laba, wufud caalamiya oo ka kala socda wadamada ay Soomaaliland saaxiibka yihiin iyo beesha caalam ayaa soo buuxdhaafiyey madasha ay ku dabaaldegaysay Soomaaliland ciidankeeduna uu ka sameynayay dhoola tuska. Wufuudatan ayaa waxa ay qiimeynayeen sida ay shacabka iyo dowladduba ugu bisil yihiin kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda iyo inay u dabaaldegaan maalintii ay xorriyadda dib ula soo noqdeen 1919-kii oo 33 sano ka soo wareegtay. Lambar saddex, saanadii waaweyneed iyo hubkii cusbaa ayaanay Soomaaliland soo bandhiginin 18 May 2024 iyadoo aanay taangiyadii tirada badnaa ee mari jiray waddada madaxtooyada oo ah goobta ay ciidamadu dhoola tuska ku sameeyaan. Aan haba yaraatee lagu soo bandhiginin iyada oo sababta ka dambaysana ay cadowga Soomaaliland siyaabo khaldan u turjumayeen. Hase yeeshee xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambaysa taasi ayaa ah in ay waxyeelo u geysteen taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ee awoodda badan ee ay Soomaaliland haysata. Waddada madaxtooyada oo ah wadnaha magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah. Sababtaasi darteedna aanay dhoola tuska uga qayb ahayn gaadiidka waaweyn ee ay Soomaaliland haysata. Soomaaliland ayaa soo bandhigtay maanta ciidankii ugu tirada badnaa intii ay u dabaaldegaysay 18 May ee hore muddadii 32 sanadood ahay, iyadoo 8 bilood ee ugu dambeysayna ciidanka si weyn dib u dhis loogu sameeyey ayna saanad milatari oo kala duwan. Toddobaadadii ugu dambeysay kasoo gaadhay meelo kala duwan taasi oo ay Soomaaliland haatan gacanta ku hayso. Hubka casriga ah ee milatariga Soomaaliland lagu qalabaynayo oo ka kala yimi waddamo kala duwan ayaa xeel dheerayaasha dhinaca milatariga waxa ay go'aansadeen inanay haba yaraatee ku soo bandhigin dhoola tuska 18 May, maadaama oo waqtiga kan uu cadowgeedu badan yahay Soomaaliland ishana lagu hayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan milatariga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaaliland ayaa maanta dirtay 2 fariimood oo ay tan hore tahay midnimadeeda iyo wadajirkeedu inuu yahay mid dhammaystiran oo aan meelna looga soo dusi karayn shacabkuna ay ku dabaaldegayaan nabadgelyo, iyadoo ay isku dayeen cadowga Soomaaliland inay marar badan khalkhal geliyaan 18 May dabaaldegga ay Soomaaliland u diyaar garoobaysay. Hase yeeshee ciidamada nabadgelyada iyo kuwa xuuraanka oo iskaashanaya ayaa dhaqdhaqaaqyadaasi soo afjaray. Fariinta labaad ee ay dirtay ayaa ahayd inaan sirteeda la heli karin sida oo kalena la ogaan karin saanada ay haysato.
iyada oo soo bandhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa oo infantry ah ayaa aanay soo bandhigin sanad military oo casri ah oo haatan gacanteeda ku jirta. Waxaana ku cadaynaya garaajaamac garaad Cali oo ah hogaamiyaha xulufada bariga Sool ayaa ka hadlay markii uu dabaaldeg u soo dhammaaday. Waxaana uu sheegay in beesha caalamku ay ka soo gaadho madaxweynaha talada Soomaaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi haddii kale ay colaaddu saameyn doonto geeska Afrika. Garaadada magaalada Laascaanood oo warwariya walbahaar xooggan ka muujinayay ciidamada qalabka sidaha ee ay Soomaaliland ku sii daabulayso galbeedka gobolka Sool ayaa ka markhaati kacaya inay cududda iyo awoodda Soomaaliland cabsi weyn ka qabaan, taasi oo ah mid aanay iska difaaci karin maadaama oo ay u qaylo dhaaminayaan beesha caalam. Waxaana jira saanad tiro badan iyo ciidamo si gaara u tababaran oo haba yaraatee aanay Soomaaliland soo bandhigin maadaama oo ay tahay qorshe militari oo aanay shacabku wada ogaan karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa soo afjaray wadahadalkii Soomaaliland iyo Soomaaliya. Sidoo oo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhex maray, kaasi oo taariikhi ah labada dhinacbana dan weyni ugu jirto. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in heshiiskaasi sida ugu dhaqsaha badan loo fulin doono. Madaxweynaha oo ku dheeraaday xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa sheegay wax wada qaybsi iyo wada hadal dambe inaanay dhex mari doonin Muqdisho iyo Hargeysa oo ay haatan u kala dhammaadeen waanwaan iyo wanaag. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliland ku soo fooleh isagoo oo mucaaradka fariin u diray, waxaana uu sheegay inay natiijada doorashadaasi aqbalaan oo kii ku guulaystaba loogu hambalyeeyo kursiga madaxtinimada iyo hogaaminta waddanka Soomaaliland.